odayaaliyey wax garad ku sugan magaalada dhumaya ee koonfurta gobolka sool oo haatana ah mid gubatay oo laga barakacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha halkaasi ka dhashay oo uu sababay dagaal dhowaan ka dhacay deegaankaasi kuna dhex maray laba beelood oo wadadega deegaankaas waxayna ku eedeeyeen khasaaraha halkaasi ka dhashay xukuumadda soomaaliland oo ay sheegeen inay fududeysay weerarkaasi lagu soo qaaday magaalada sidoo kale waxay ka jawaabeen hadal ka soo yeeray dhowaan guddoomiyaha shirkadda dahabshiil khadar cali jaamac waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dagaal dhacay waa tii na la diray waa tii la nabadaynta la galay waa tii na la dhaarshay waa tii la dhalinyarada iyo ciidanka hubka ka dhiga toban in lama arki karo meel wada jooga annagu sidii baanu yeelay caruurta wiilal dhalinyarada hubkii baanu ka dhignay magaaladii niman baa la keenay somaliland sheegtay way nala joogeen markay ogaadeen in aan cidiba magaaladii joogin oo aan nabad qaadanay aan ogaadeen xabad inay dhacdayna waa tageen oo saxdheer bay tageen annaga waxayna gaadhay somaliland baan u haysanna waxay kala dirtay gaadiidkii beesha kheyr cabdi waxa midda meel bay u dirtay markii ay ogaadeen in la kala diray dhirkeyn geeyey annaga noogu yimaadeen dhirkeyn geeyey shir baa la yidhi isugu soo baxa shirkii waxa ay eedeeyeen kheyr cabdi way ku eedeeyeen mar waxgarad beesha kheyr cabdi waxay cambaaraynaysaa somaliland bay cambaaraynaysaa khasaaraha ee dhibaatada ee meeshaa taalla waxaa fududeeyey somaliland waa arrintaa labadaa beelood khasaaraha kala gaadhay waxaa fududeeyey waanu u tiirinaynaa waanu u tiirinaynaa caalam kale u sheegaynaa adduunweynaho dhan u sheegaynaa somaliland baan nuu sheegana waa somaliland baa fududaysay arrinka meydka la gubay ee caalamka la soo dhigay ee lala yaabay ee la qaadan waayey ee nalagu asraalay la yidhi waxba kama jiraan waa waaqic oo isaga waanu sawiro waa kaasoo maanta waa idin cadaan oo taasi waa taa lafihii iyo madaxii moodkii wixii meeshii iyo meesha ku gubtay intiiba waa wax caam oo maanta saxaafaddu yaallaa maanta waynu isla wada aragnaa waa kow waa talabaad ee faa'iidada maanta somaliland anagu hadday dalka maamul oo ahayd iyo haddayn maamul oo ahayn baanu ninkii been sheegayey iyo ninkii soodo wax ka soo qaatay iyo ninkii kalowba waxaanu idiin caddaynaynaa sheikhulbeledkii magaalada sharmaake abdi maxamed ilaaye oo la yaqaan iyo biijay boraale dacar oo magaalada sheikhulbeledkeeda ahaa oo ardada dhigi jiray oo masaajidka jooga masaajidka lagu qabto lagala baxay isagana waa la beriyey kii kalena waa arrtaan waa la gubay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun waxaan adduunyada ka dhicin waa wax fawaahisha waa wax yareerati u leeyihiin godkay dhulbaxantaba horey god ugu gubeen abu cabdi wuxuu ahaa wadaad magaalada dhumay sheekheedi buu ahaa da-da wuxuu jiray 75 waad aragtaan ragdiisi iyo lafihiisi iyo madaxiisi waa dul taagannahay caalamka waxaanu ogeysiinaynaa iyo ummadda islaamka waxaanu ogeysiinaynaa wixii laga sii daayay miidiyah inay tahay been markii hore haddana inaanu saa ku rumaynayno baanu u sheegaynaa ummadda islaamka iyo caalamkaba abu cabdi weeye meeshani waa gurigiisii waa lagu gubay waa dushaa lagaga xidhay markii dambe dab baa lagu dhejiyey waxaanu u sheegaynaa ummadda islaamka ah iyo wixii caalamkaba ku nool waxaanu u sheegaynaa caalamka o dhan waxaanu ogeysiinaynaa inay ragadiisii meeshaa taallo dabkaana lagu gubay sidaasaanu ku rumaynaynaa bini'aadanimada wax ka baxsan weeye bini'aadanimada wax ka baxsan weeye in lagula kacay deegaanka dhumay iyo wixii ka dhac mawlid cali star tv laascaanood